pelo. Waa mid ka mid ah munaasabadaha gaarka u ah dhiirigelinta shaqaalaha. Taasi waa shirkadda Leerka ee Heeko sanad waliba u qabato shaqaalaheeda, isla markaana ay ku abaalmariso shaqaalihii ugu shaqo gudashada wanaagsanaa. munaasabaddan oo ka qabsoontay howlka Balaasi ee magaalada Burco ayaa gaar u ahayd abaalmarinta shaqaalihii ugu shaqo gudashada wanaagsanaa sannadkii tagay 2019, waxaana goobjoog u ahaa munaasabaddaasi maamulka iyo madaxda shirkadda Leerka ee Heeko iyo badi shaqaalaha shirkaddaasi. Maareeyaha shirkadda Leerka ee Heeko Khadar Jibriil Aadan, gudoomiyaha shirkaddaasi Maxamuud Axmed Liibaan, iyo xubno kale oo ka tirsan boordka shirkaddaasi ayaa ammaanay dadaalka shaqaalaha, iyaguna sheegay inay mutaystaan in la abaalmariyo. Shirkadda Heeko runtii waa shirkadda hormuudka ee shirkadaha leyrka ee Somaliland. Cidda heerka gaarsiisay inay hormuud noqoto oo ay shirkadaha Somaliland hormuud noqoto cidda gaarsiisayna waa shaqaale weynaha halkaa fadhiya weeye. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Anigoo idin kala saaraynin wiisha aad shirkadda gaarsiiseen waa reer garaba runtii waa farxad weeyaan. Shirkaduna waa idin mahadcelinaysaa mar walba. Shaqaalahana waxaa mar walba loogu baahan yahay inay halkaa ay maaratay ay shaqada gaarsiiyeen meel ka sii wanaagsan ay sii gaarsiiyeen. Cidda u shaqaysaana rasmiga ah ee aan shaqaale u timin ee aan sharaf ku leedin waa ka sabab doonaayo. Waxaan aad iyo aad isku baraarujinayaa adigoo idinku kalsoon, adigoo waxqabadkiina idinku kalsoon, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinayaa inaad kastamarka si fiican ula dhaqantaan, sidaankoo masalay si ka sii wanaagsan aad usii adeegtaan. Kibaawakumalajeeda injineerada ama odoltirada shirkada ka shaqeeya shaashadaa daawada mashiinay kala bandaraan iyo mashiinyadu ay magaalada jiro taaska ku sii saaraan ma jiro magaalada weynkaa loo baxaya markuu isbedelayo ma jiro cid kala bandaraysa automatic ku isbedelaya gruubkaas sidaasaa ubaxay ku baxaya haddaan caawa ugu soo toosa saamusoo shirkada ku sii saaran siba baxaya. Yacni waa horumar technologiga casriga ka gaadhay waxaan mu gelinin soolarkiiba mu gelinin. Waa ogtihiin inaanu shirkada ugu horeysa xagga soolarka nahay. Waxa weeye caawa waa habeenkiinnii shirkadda abaalmarintii shaqaalaha weeye mahadnaqii shaqaalaha weeye idinkaa caawa iska leh waxaan idin rajaynayaa guul sanadka sanadkiisa. Run ahaantii caawa waxaa noo farxada inaan idinla qaybsano abaalmarintan caawa halka laydinku siinayo, taasoo ah runtii qiimayntii laydinku sameeyey sanadkii 2019kii. Naanu waxaa dabaal kulligeen waynu guulaysanay, waayo ninkaan caawa halka laga sheegina halka fadhiyaa waa laga leeyahay shaqada waa laga saari lahaa, waayo kontankiibuu ku horseeya boqolkiiba kontanki. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaad tihiin shaqaalaha Heeko. Runtii shaqadiinnuna way wanaagsan tahay, waxaase laydinka baahan yahay inaydaan isdhigan inuu shaqada kor u qaado. Waxaan faraag ku haynaa waa shaqo xasaasiya, waa shaqo layd, dadkii daqiiqad kama maarmo, waa wuxuu ka mid yahay kaabayaasha nolosha. Marka adeega haysan waa adeeg aad iyo aad wafdhabar u ah nolosha, waa inaan aad iyo aad inoogu dadaalo. Waxaan u qiraynaa shirkadda inaad guul weyn u soo hoyseen. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Leerka ee Heeko oo iyaguna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa ka darin celiyay dhiirigelintan loo sameeyey, waxayna sheegeen inay labanlaabayaan shaqada ay hayaan. Waxaan leedahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda iyo sida aad noo sharafteen sanad walba aad noo ixtiraamtaan ee wanaagga iyo maxay haytay inoo garab taageen maamulkeenna. Runtii waxaa la oran karaa shirkadaha geeska Afrika waa shirkadda ugu maxay haytay ugu adeega fiican ee shaqaalaha ugu roon ee maxay toy surfacekay bixiso nambarooyin. Waxaan lahay ama shirkadu Heeko tahay waa shirkadda bura ee geyiga ama geeska Afrikaba bixisa adeeg, adeegaasoo ah dabka ah loo yaqaano TTCafe. Waxaan imika insha allah qorsheynaynaa inaanu gobollada kalena sabalgareyno ama ay tusaale naga qaataan. Runtii
ومن شغاله انا لديه ومركزي فهمي ومركزي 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 مدني شركة أنا شركتي أنا أتكشغل يصير محاد كفاية أنا أتكفر أرشد شيء قاسينا وحوية لنقيع قوانت هذي أنا أقول من كشتوين أقول من يمر كيو شركة ديهم يوم ما أنت هذي أنا يسمون بدقنا أقول تي مر كان مدرين تعلق وشركة تشوفهم كربي طلع ما حلو هاك كرنا إنا انتهي يعني أقول بلارن وين أقول تاسينا يعني واحد خرج عمل عادي نقول في من كرامها حقيقة gabagabadina waxa halkaas ay abaalmarin lagu gudoonsiiyay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tagay 2019 iyadoo ay dhanka kale ay qaar ka mid ah shaqaaluhu shahaado sharaf ku maamuseen maareeyaha shirkadda leerka ee Heeko Shafiic Maxamed Ibrahim telefishka caalamiga ee Somali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Tabareer